مبروك يا احبابي كل كل عام وانتم بخير عيد مبارك مبروك يا احبابي كل كل عام وانتم بخير مدنا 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 عيالتني معانا تكبيرتني مسلمين تفرحتني وقلب رحونا موريحي نسيو وحتى دوينا مدنا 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 عيال عيد معانا تكبيرتني مسلمين تفرح سني وقلب رحونا مريح نسيو حتى دوينا عليها ومار شرفيو بكيو كرمني مجتمع اسلامكيو ومي بيو كرتحي هدي مولك وقوصي هاي يا اللي بات هاي عيد مبارك مبروك يا احبابي كل كل عام وانتم بخير عيد مبارك مبروك يا احبابي كل كل عام وانتم بخير بسم الله الرحمن الرحيم قدهان داود الكسور ودا برامج كسلامها عيد داود كي من يا magalada burco ee xarunta gobolka togdheer kaasi oo idin ku soo gudbin doona dareenka iyo shucuurta kala duwan ee shacabka ku dhaqan magalada burco oo farxadda ciidda laga dareemayo jawigooda abdullahi thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin ee maanta waxa weeye maalin ciida wa ciid al fidri wa maalin ku weyn quluubta dadka muslimiinta ku weyn waxaan markii hore halkan salaan iyo bogaadin uga diraya madaxweynaha qaranka marwooyinkiisa iyo saddexda golaha qaran iyo ciidamada qaranka weliba ciidanka jiidda hore fadhiya ayaan markaa salaan gaara gaadhsiinaya duco gaara reer togdheer reer somalilan iyo degmada burcaana waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala sannadaha dambe iyo ciidaha dambe nabadgelyada iyo barwaaqada haynagu gaadhsiiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan muuse biixi cabdi oryihiisa golayaasha waxaan kaloo halkan in ka salaamayaa ciidamada qaranka nooc kastaba ahadeen gaar ahaan ciidanka frontka jooga ee maanta gobollada lagu tukanayo nabadgelyadu taallo ilaalinaya iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan leenahay ilaahay bisha bisheeda ama sanadka sanadkeeda nabadqab caafimaad ixtiraaf ilaahay inuu gaadhsiiyo alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam dhammaan shucuubta islaamka waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ilaahay barwaaqiyo bashusha inagu gaadhsiiyo waxaan si gaara ugu ducaynayaa qaranka shacabka reer somalilan mee ciidda ciiddeeda waxaan leeyahay ilaahay khayriyo bashusha barwaaqa inagu gaadhsiiyo waxaan halkan si gaara uga salaamayaa qoyskayga waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi iyo saddexda gole qaran waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan waxaan leeyahay ilaahay amniga iyo naxariista uu nasiiyo ilaahay inoogu barakeeyo ilaahay inoo barwaaqeeyo dad badan baa inaga liitay kuwaana waxaan leenahay ilaahay iyagana ha u martago muslimku meelu joogaba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu somalilan waxaan leeyahay iid mubaarak shacabka reer somalilan gaar ahaan reer togdheer waxaan leeyahay ilaahay iidaiideeda bashashii barwaaqaha inagu gaadhsiiyo waxaan si gaara u salaamayaa faamiliga iyo asxaabtayda oo aan leeyahay iid mubaarak dhammaantiinba khayr waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan si gaara u hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan golayaasha qaranka ciidamada qaranka iyo dhammaan ummadda somalilan meel kasto ay joogaanba salaam baan u dirayaa waxaan kaloo si gaara u hambalyeynayaa shaqaalaweynaha shirkadda heeko iyo macmiisheedaba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan kaloo hambalyo gaara u dirayaa faamiligeyga oo dhan asxaabteyda oo dhan
وحن لي عيدا عيدا إذا بش بشية برواقة كقارة بكاتو عيد مبارك الله عام وأنتم بخير دمان ومدى إسلام كا ملك سيجوغان سيجارة وحن هم بليضة يسلان هل خو قدر يا دمان فاميلي جاي وجوه رئيسه ويضة يحلم حسين عبد الله يا ولا الله يجودهان وحن لي عيد مبارك كل عام وأنت الكل وحن هم لي قدر يا دمان ودو سلمينتا قارهان رئيس مالان وجوه مدحينها مرديسا مدحين كا قلاش قرنا كا يا مدى قرنا كي حاسس كوجا وحن لي كل عام وأنت بخير وبهذا ورباهين يقنا عاد سلاميو ان حسابتي ذا والدك عيدك سمغا اي موقع غرن سو خله عيد مبارك كل عام وانت بخير وحن سلامي اول ما باي هويداي ان اصحابته فاميليغا ان بلشده قرانكا سي ولبو حنا اسلاي عيد مبارك عيد مبارك وحن سي غار لهي بشي ربان ان سو سوني يا عماشي صالح الهي نغا اقبلو عيد مبارك كل عام وانت بخير قف كسته مغا اي موقع غرن وحن لهي فرحتي ان مانتا وعيد مبارك سي غار وحن سي سلامي اريال تي في ومحمد موتو اسماعيل اريال تي في برعو بسم الله الرحمن الرحيم مغايغو محمد ابراهيم عبد الله كما دلنت غوبلكو تغدير وحن سالكن كسلام يا دمان ان عالم كاسلامك امه اسلامك فرحسن مانت عيدي كارها وحن سلام يا شعب كن برك ان كنول جمهوريه بركيسن سوماليان ان وحن ليهي ان كل عام وانتم بخير كارها وحن سلام يا فاميلكي هلكيغي اغو ريسو مركا هوي هويدي معان يا اباي يا حاسكي قاليغا دمان وحن ليهي فرحتك عيده الهي سنه كسلتك سنه غرسي بش بش برقو بسم الله الرحمن الرحيم كل عام وانتم بخير وعن سلام يا دمان مسلمين ملك سي جوغان قال حنا رئيس مبال لما سلام يا ايغو هوريا مدخله قرنكا مدخوينها قليا ش قرنكا يا عيدمه قرنكا وحان لي كل عام وانتم بخير سنه كاس سنه كاس الى نوغاسي بس بشي براقيه وبلا توفيق كل عام وانتم بالخير عيد كاستو مغايغ يا موقيغا بغرانيسا وحان سلام يا مدخوينها قرنكا سومالي لان مدخوينها كخيغينكا قليا ش قرنكا ان عيدمه قرنكا عيد كاستو مغايغ يا موقيغا بغرانيسا فاميليغا وحان لي كل عام وانتم بالخير بسم الله الرحمن الرحيم dhamma waxa salaamaya in muslimiinta meel ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak taqabbalallahu minna wa minkum salih al-amal waxaan kala salaamaya madaxweynaha jamhuuriyad Soomaaliland labadiisa xaasma salaamaya golaha wasiirada salaamaya golaha baarlamaanka salaamaya golaha guurta salaamaya dhamma waxa salaamaya muslimiinta salaamaya magsiic oo salaamaya waxaan leeyahay amaash soo samayna ilaahay ayana aqbalo sanadka sanadii dabadeed ayay khaaran u gaarsiin leeyahay waxaan kala leeyahay maxay tahay in ilaahay amaash soo saban amaash soo bandhay waxaanay xeerka cibaadada lahayd soo lahayd ilaahay naga qabalan leeyahay waxaan ka salaamayaa in hooyaday baan salaamayaa waxaan salaamayaa walaal waxaan salaamayaa walaalay baan salaamayaa waxaan ka salaamayaa xasgii caruurta salaamayaa asalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh waxaan salaamayaa dhamaan umada islaamka meel kasta ay ku nool yihiin dunida dacaladeeda waxaan leeyahay in ilaahay hadu gaarsiyo bash bash iyo barwaaqo in amaasha saalixay aad sameysayna ilaahay in wanaageeda iyo amalkeeda ilaahay siiyo in waxa kala salaamaya dhamaan qaraabada meel kasta ay joogaan cidii garanaysa asxaabta ee dhamaan umada islaamka meel kasta ay joogaan waxa salaamaya madaxda qaranka wasiirada baarlamaanka iyo cid kasta oo xukuumada kamid ah assalaamu alaykum raxmatullaahi wabarakaatuh waxa salaamaya dhamaan umada islaamka meel kasta ay joogaan gaar ahaan umada reer Soomaaliland gaar ahaan umada gobolka Togdheer gaar ahaan baahda Aerial TV Maxamed Mooto intii magacayga muuqay garanaysaa waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bixir insha Allah ta'ala ilaahay ciidan ciideeda aan ugu gaarsiyo nabad qab iyo caafimaad qab wa Cabdikariim Ismaaciil jaamac Cabdikariim qabiyadiid bulshooyinka muslimiinta caalamka waan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam wa antum bixir taqabbalallahu minna wa minkum min saalih al-a'maal ilaahay ciidan ciideeda aan ugu gaarsiyo bash bash barwaaqo iyo baraare halkan waxaan ka salaamayaa dhamaan ehelkayga asxaabteyda waxaan si gaar ah u salaamayaa inta afka Soomaaliga ku hadasha waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak ilaah alxamdulillaah alxamdulillaah ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan oo raxmad leh baan ciidnay daanu nahay ciid burco ciid fiican oo raxmad leh oo barwaaqaysan baan ciidnay garoonkii oo roogna loo dhigay baan ku ciidnay dhalinyaradii oo sawirada iyo farxadda diyaabay baan ku ciidnay waxaan leeyahayliyadayda oo dhan waan salaamayaa awlaadayda oo dhan waan salaamayaa Soomaaliland oo dhan waan salaamayaa ilaa madaxweynaha iyaga ilaa minjaha iyaga mid walba waan salaamayaa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh ciid mubaarak maxsees yaamku laga joogo waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan waxaan ka salaamayaa Soomaaliland waxaan kala salaamayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland yinkastoo muuqayay magacayga garan soo waxaan leeyahay ciid mubaarak kuntum bixayr waxaan kuntu kullu caam waantum bixayr waxaan kala aad ugu hambalyeynayaa TV area aad baan ku salaamayaa salaam alaykum
magacay ugu xamaysan jaa waxaan salaamayaa dhamaan umada shacabka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo umada muslimiinta meel kasta ay adduunka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak aan wara waxaan salaamayaa umada islaamka gaar ahaan waxaan salaamayaa umada gobolka Togdheer gaar ahaan umada Soomaaliland dhamaan waxaan salaamayaa shacabka qaran dhamaanteed waxaan leeyahay ciideed Ilaahay inigu gaarsiiyo bashashay barwaaqo gaar ahaan waxaan salaamayaa saaxiibadeeda Eriel TV aad iyo aad baan salaamayaa ciid mubaarak madley family-ga dhamaan asxaabta kala duwan aad baan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi salaam ay hooyo iyo aabahay iyo ummada islaamka meel kasta ay joogaan waxaan ciid mubaarak halka waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabahay iyo ummada reer Soomaaliland meel kasta ay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak kull caam wa antum bikhayr halka waxaan ka salaamayaa ugu horeyn madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Cabdi Muuse Biixi Cabdi saddexda kala qoran ciidamada qaranka kala duwan iyo dhammaan hay'adaha shaqaalaha dowladda waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabahay waxaan kaloo ka salaamayaa walaalahay dhammaan faamiligayga cid kasta oo muuqayga magacayga garanaysa iyo dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland meel kasta adduunka ka jooga waxaan ku salaamayaa salaanta ciidda ciid mubaarak kull caam wa antum bikhayr kan waxaan ka salaamayaa bulshada Soomaaliland oo dhan madaxda Soomaaliland si gaar ah qoyskayga faamiligayga xaaskayga qaaliga iyo dhammaan intay garanaysaa muuqayga iyo muuqaalkaygaba aad ba maasantihiin dhammaan Aerial TV-na waxaan leenahay ciida ciideeda kullu caam waanta bikhayr ciid mara kullu caam waanta bikhayr waxaan dhammaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta caalamka ku joogaan xukuumadda iyo dhammaan asalaamayaa ciid mara kullu caam waanta bikhayr mubaarak ciid mubaarak kullu caam waanta bikhayr dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta daafaca caalamka ku joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda ku nool jamhuuriyadda barakeysan oo horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan sidoo kale u salaamayaa dhammaan ciidanka shaqo qaran meel kasta ay ku sugan yihiin iyo gobol kasta ay joogaan ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr dhammaan aad baan u salaamayaa Aerial TV shaqaalaha calaamu salaam ugu horeyn anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadda ciidda awgeed waxaan halkan salaad uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland khaasatan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda golayaasha kale qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland iyo saxaafadan gobolka isla firfircoon dadka ugu adeegta Aerial TV iyo Radio Hargeysa waxaan kaloo si gaara halkan uga dirayaa anoo munaasabadan ka faa'iideysanaya faamiligayga dhammaantood waxaan soo dhammaysanay soddonkii Ramadaan oo nabadgelyo iyo nimcoon ugu dhammaaday waxaan leeyahay Ilaahay inta kalena iideed aan u gaarsiiyo bashfashiyo barwaaqo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh magacaygu waa Cabdirashid Salaaban Xasan waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabahay iyo walaaladay waxaan leeyahay taqabbalallahu minna wa minkum saalixa al-acmaal waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxda ummadda islaamka oo dhan gaar ahaan ummadda Soomaaliland iyagana waxaan leeyahay taqabbalallahu minna wa minkum saalixa al-acmaal hambalyo hambalyo bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Maari Cabdirasaaq Maxamuud dhammaan islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka marwooyinkooda dhammaan dadweynaha reer Burco saxaafadda qoyskayga iyo faamiligayga waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam waanta bikhayr aad baan mahadsantahay shukran ciid mubaarak kullu caam waanta bikhayr dhammaan muslimiinta iyo gaar ahaan shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer aad baan idinku hambalyeynayaa ciid mubaarak kullu caam waanta bikhayr faamili asxaab dhammaan ummadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxaan ciid mubaarak kullu caam waanta bikhayr assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halkan waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Soomaaliland ciid mubaarak waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa dhammaan hooyaday aabahay faamilkayga madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay iyo bahweynta gobolka Togdheer ciid mubaarak baan leeyahay الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقاعد عبد الفتاح فارح محمد بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم هل كان وحان هم بليو قدر يا قبيهان ومد الرير سومالي مد إسلام كه ملك استيكون وليهين قارها شعب وينها رير سومالي لان سيقار وحان هل كان وقا سلام يا مد حوينها قران كه سيدوك لو وحان سلام يا عيدا كقلب كه سيدا وحان لي عيد مبارك وكل عام وانتم بخير وغا سلامي يعني وغا فايد سنية تهنية عيد الفطر غاوغيت ومضى إسلام كا ميلا يتشوغان وحن لأي كل عام وانتم بخير وحاسي كارا وسلامي يا ومد السومالي لان وغوه ري مدحوينو مدحوينو كوحيقين كا صدح لك ولا قران صدح لحس بقران عيدا مد قلب كالسيدا وحاسي كارا وسلامي يا فاملي قيقا هو يضي أبهاي ولا لدي حاس قيقا يلا ودي دهبلوت وحاسي كارا وسلامي يا بهذا Aerial TV Aerial TV يو راديو هرقيسة وعن لي كل عام وانتم بخير عيد مبارك
بسم الله الرحمن الرحيم مقعد عبد الباس إبراهيم علي أنا وكفى هذا السنة يوم مناسبة عيد الفطر جاود وحنالك كسر معنا يا لما أنا مدة إسلام كمل كسر دفاع عالم كشورتو قارن مدة الصوماليات ومدة قرن كشمريد الصومالي لا أنا يوهر اسم لحظة قرن كمدة حوينها مدة حوين كحوينك لا بدأ قل قرن يشقدون كودا صدع عيس بقرن عيدا كغلب كشمريد الصومالي لا سجارة وحنوس السلام يا فهم لي جيجا أصحاب تيدا طول يا حدد يا أبتيبو السلام يا وحلاي عيدا عيدا دا بش بش نبت قليو برواق يا اعتراف لهين وقرسي عيد وانا اكسن دمان امد المسلمين وحلاي كل عام وانتو بخير عثماد يا بش بش عبادك ويدا سندك سندك سلاين وقرسي بش بش يا برواق كل عام وانتو بخير دمان شو انت لسو مالا وحلاي دمانتو كل عام وانتو بخير ان شاء الله عيدا عيدا دا كوكار عثماد يا بش بش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم حكسنا دمان مدحوينها إيجا كمورد سوما لان موضانا موسى بيحي عبدي إيا دمان مدحوين كحيقينك وحان سلام يا ولالكي عبد الرحمن محمود يوسف وعدرك دبادة شوغا يا ولالكي أحمد محمود يوسف سنتشر مكت شوغا ولالا سعيد دكتور سعيد أو سنتشر هرقينسا ولالا ياتكي قوغاليقا خويا دي سافي محمد نوح يا وعباي محمود يوسف ولالا دي دمان مد اسلامك وحان لا يتقبل الله منا ومنك أعمال الصالحة كل عام وأنتم بخير يا ولالاي دمان ملك ستيت جوغان وحان لا يا كل عام وانت بخير السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هلكم وحان كسلام يا دمان انو مدهر سومن دمان مد اسلام خاصه مدهر سومن لان مدحوينا وان سلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عيد مبارك سيدا وديال وحان كوغدا جيرنا برامجكا سلامها عيد الفطرغا او سيتو سيدي كيمنيا مغالده برعو برامجكا وحيد لسوسين يا اني وا محمد متان قبلاح قربكايغا وحا جوغا حبنا كميدا شعب كرير برعو مانتا سي وين او عيداي garoonka kubada cagta ee magaalada Burco ee ku soo dhow walaal walaal wandhow hay magacaygu waa Cabdiqali Maxamed Saciid halkan waxa ka salaamaya dhamaan umada Islaamka meel kasta ay joogaan gaar ahaan umada ee Soomaafka Soomaaliya ku waashay gaar ahaan umada reer Soomaaliland gaar ahaan sidee gobolka Togdheer marka waxaan leeyahay kulli caam waan tii khayr ilaahay anaga aqbal amaashi iyo waxa kala salaamaya hooyada iyo abahay Maxamed Saciid Faarax iyo hooyada Ibrahim Xuseen iyo dhamaan walaaladay waxaan kala si gaar ah u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland labada golaha qaran golaha guurtida golaha wakiilada golaha wasiirada ee asxaabta qaranka ee xisbiyada qaranka waxaan kala salaamayaa saaxiibkay maxamed mooto gabalax ee nagaasimaha ee gobolada bari ee aerial tv iyo dhamaan asxaabta aerial tv waxaan leeyahay kula caamowtay khair ilaahay naga aqbal amaashan soo qoonlay taqoolana minna wa kum salihal amal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yaad aan ku salaamana anaga labada waxaan seenayaa telefishka caalamiga aerial tv oo wareyska khaaska noo suurta galiyay waxaan salaamayaa umada muslimiinta meel kasta ay joogta asxaabteeda iyo qaraabada aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan ciid mar kale caam ilaahay rabadan ahay naga qaraad buu masan salaam aleykum ciid mar kale caam aan tuu bakhair magacaygu abdullahi jaacog abdullahi bishawi waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan bashuubta islaamka meel kasta ay ku nool yihiin dafaa caalamka iyo dhamaan bashaabka jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland aad baan u salaamayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda barakeysan iyo dhamaan ciidamada qalabka sida meel kasta ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida aad baan u salaamayaa iyo kuwa goobtan ku sugan haatan waxaan sidoo kale salaamayaa dhamaan ba hooyaday iyo aabahay iyo dhamaan ba qoyskii qaraabada iyo saaxiibaday dhamaantood meel kasta ay ku sugan yihiin waxaan leeyahay kulli caam wa antu bi khair ciidan ciidada ay ku gaadha bash bash burwaaqo nabad iyo burwaaqo waxaan kala salaamayaa halkan hambalyo uga dirayaa gaara guud ahaan shacabka jamhuuriyadda barakeysan gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan leeyahay kulli caam wa antu bi khair iyo baan leeyahay aerial tv aad baan u salaamayaa ee dunida daafeeda ku nool ciid mubaarak baan leenahay gaar ahaan inta afka Soomaaliya ku hadasha khaasatan reer Soomaaliland iyo madaxdeeda golayaasha dalka ciidamada qaranka iyo dhamaanba shacab weynaha reer Soomaaliland gaar ahaan reer Togdheer waxaan leenahay ciid mubaarak kullu caam wa antu bi khair raxiin magacayga maxamed maxamed aadan dhamaan muslimiinta islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay gaar ahaan shacabka reer Soomaaliland waxaan hambalyeeyay ugu dirayaa ciidul furri meel kasta daafaa caalamka jooga si gaar ah waxaan ugu hambalyeeyay qoyskayga iyo faamiliyada asxaabteeda qiimaha badan meel kasta daafaa caalamka joogaan waxaan leeyahay hambalyo waxaan leeyahay sanadkii sanadkiisa bashbash barwaaqo inuu gaarsiiyo amaashayna soo gudaneena ilaahay naga aqbalay dhamaanteenba ciid mubaarak baan leeyahay bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Saciid Salaban Nuur munaasabada ciidul fitriga ugu weyn waxaan salaamayaa gudahaan madaxda qaranka madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka golayaasha qaranka gudahaan bulshada kala duwan ee reer Soomaaliland meel kasta ku nool yihiin ehelkayga qaraabadeeda xaaskayga iyo caruurteeda hooyada iyo aabahay iyo gudahaan faamiligeyga iyo asxaabteeda iyo meel kasta oo dunida daafeeda ka joogan waxaan leeyahay kulli caam wa antu bi khair ilahay ciidan ciidada ahna ku gaasiyo bashbash iyo barwaaqo waxaan si gaar ah u salaamayaa ciidanka qalabka sida ee ku hawlan isla markaana u darban
markastaba ilaalinta nabadgelyada iyo ilaalinta qaranimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland guuleysta joog oo jira baan leeyahay. Gudahanna waxaan salaamayaa sidoo kale baxda Ariel TV oo ugu horreeya Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Suldaan iyo inta kale ee maxay ahaytay kala shaqaysa gobolka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan tahniyad hambaliyo munaasabadda ciidal fidriga awgeed aan uga dirayaa guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaanna faamiligeyga iyo asxaabteyda. Ugu horreeya saaxiibkay Maxamed Xuseen Ismaaciil Mooto Gabalax oo garabkayga taagan, faamiligeyga dhammaan walaalada ilmo Xasan Raage, walaalada ilmo Axmed Maxamed oo barwaaqaya ku jiraan. Waxaan halkan tahniyad hambaliya ugu dirayaa wiilkayga Raayid iyo hooyadii Manaan Cabdirsaaq oo wadanka Kanada ku sugan. Waxaan sidoo kale halkan tahniyad hambaliya ugu dirayaa hooyo Amaal iyo walaashii Xanaan oo iguna Hargeysa ku sugan. Leeyahay ciid mubaarak guud ahaan ummadda Islaamka, waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr. Farxadku ciida alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciidul caafiya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland, dhammaan shacabka reer Soomaaliland. Waxaan aad u salaamayaa dalabadeeda reer Hargeysa ee waxaa ila soo baranaysa intaas oo dhan iyo kuwa reer Burcaba, dhammaan dalabta cilmiga. Waan salaamayaa idinkana waad salaamayaa wafi atu salaamu calaa rasuulillaah sallallaahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ee adduunka ka joogaan dacaaladiisa, gaar ahaan waxaan salaamayaa Soomaaliland oo dhan, madaxdeeda iyo magaalaynsa iyo shicibkeeda meel kasta kala joogaan. Waxaan yana si gaar ah u salaamayaa bahda TV-ga Ariel TV. Idinkana waxaan leeyahay bashbashii barwaaqan ciidda ciidyada ku gaadha. Dhammaanteen waxaan noo rajaynayaa guul bay noo rajaynayaa billaahi tawfiq. Balyeenayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, ilaah waa mahad iska leh inagu soo gaadhsiiyey bashbash iyo barwaaqo ciiddii ciidul fidrida. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxda qaranka meel kasta ay joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa bahda warbaahinta TV-ga Ariel sida ay ugu hawlan yihiin baahinta barnaamijyada diiniga ah iyo soo bandhigista ummadda faa'iidada waxyaabaha u leh. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Kullu caam wa antum bikhayr. guud ahaanba barnaamijkii ciidda oo aad kala socoteen Ariel TV, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaas ugu iman doona barnaamijkan, barnaamij ku xiga aniga iyo howlwadanada Ariel TV ugu horreeya Maxamed Suldaan, Maxamed Joker iyo sidoo kale Maxamed Kaabe. Waxaan idinkaga tegaynaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. عيد مبارك مبروك يا أحبابي كل كل عام وأنتم بخير عيد مبارك مبروك يا أحبابي كل كل عام